أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نقوع صبتهاي مع السند كسر وهذا ورك هابين مع أعلن سيدي ميديا فضلاً هدان نقوع صبتهاي سبسكرايب سار قمبيل كفرد دا ورر كي قدن بي وهابين نما أربعة سوق ليس قد بح حساسي أي نوصل صعدة فضلاً نلتشوك حوق حساسي أما دحوين فرماجو عداد إسكالا كل مبيشي سمر ريحان سيدا وكالا وكيل كي لطليها أما دحوين فرماجو لغا سو إريي شركي كسعود مقالة بايدا وكيك ديب مركي هال كاسي جاجوس أهان وغو درسدي مدحوينها مدحيليد كيست دستوري غاهي أور دماضي محمد عبد الله فرماجو أيا وحو وجه يا عداد إسادو حوغن وكاقا إمانا يا بيش أما بولشادا وكسو جيدا سيدا يعدين يا نحوغا هالهلي بيش فرماجو أيا كقدود سن إن أوفولين واجي بلنقات كيسا أها إن أي حوليس توكيلة دا كومتلا بارلوان كاي أم مدح بنان دونان أرين تاسي أو شراركي أدن بيجي أو كدو دي مدحوين فرماجو إسلامر كاسيني halkaasii lagu soo kala tagay maadaama uu halkaasii la tagay rabitaanka beeshiisa farmaajo ayaa gacan yarihiisa gaarka ahna shakhsiga labaad ee ugu awooda badan hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka ee Nisa Cabdullaahi Aadan kulan jiis marreexaan wuxuu shalay u diray gobolkaasi gedo master kulan jiis marreexaan oo wakiilka farmaajo ayaa la shiriyay odayaasha dhaqanka iyo madaxda degmooyinka gobolka gedo ee dawladda federaalka ee waqtiga ka dhamaaday daabacsan ajendaha waxa la aaminsan yahay inuu ahaa in ay ogolaadaan natiijada shirka guddiga farsamo ee ka socda Baydhabo shirkaasi maalintii labaad ku galay caasimadda ku meelgaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo waxaa la filayaa in ay ka soo baxaan qodobada ayida iyo soo jeedinadii shirkii dhusamareeb 4 ee xeerinayay in Jubbaland ay maamul u magacaawdo garbahaar ee doorashada baarlamaanka ka dhacayso dawladda federaalka ah ayaa haatan magacaawday gudoomiyaha garbahaar ee kaas oo Jubbaland ay xustay in aysan la shaqeyn karin farmaajo ayaa horay uga dhagay arinta gobolka gedo taasoo sabab u noqotay in khilaafka doorashada uu sii cuslaado isla markaasina uu sii daba dheeraado garbahaaray waa deegaan doorashada labaad ee lagu soo xulayo mudanayaasha Jubbaland ku metelaya labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyadoo oo Kismaayo ay tahay deegaan doorashada koowaad heshiiskii 17-dii September ayaana qeexaya in maamul kasta uu yeesho laba deegaan doorasho isla markaasina Jubbaland ayaa yeelatay Kismaayo iyo Garbahaaray si kastaba ha ahaatee farmaajo xilligiisa dhacay ayaa ilaa iminka ku dhagan in beeshiisa ay maamusho gobolkaasi gedo dhinaca kale wakiilka farmaajo ee doorashooyinka oo xalay laga saaray shirkii Baydhabo kadib markii halkaasi jaajuus ahaan loogu dhex arkay wararka aan ka helayno shirka guddiyada dowladda federaalkii dowlad goboleedyada ee magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in xalay laga saaray Cabdi Cali Raage oo ahla taliyaha sii hayaha xilka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waqtigiisa dhammaaday Cabdi Cali Raage ayaa shalay gelinkii dambe ka soo muuqday furitaanka kulanka taasi oo abuurtay su'aalo badan maadaama uusan ka mid ahayn xubnaha 14-ka ahaa ee guddiyada farsamo ee soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Roble labada xubnood ee uu Roble magacaabay inay matalaan ama u matalaan dowladda federaalka ayaa kala ah wasiirka dastuurka xildhibaan Saalax Axmed Jaamac iyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare xildhibaan Cabdullaahi Abuukar Xaaji sidaas daraaddeed lama yaqaano waxa shirka dhex keenay Cabdi Cali Raage mar unbaa warbaahinta lagu arkay dadkii guddiyadii halkaasi joogana marna yaabeen hase ahaatee farmaajo ayaa jaajuus ahaan halkaas ugu dirsaday sida ay ila wareedi lagu kalsoon yahay u sheegeen calan sida media xalay ayaa qaar ka mid ah xubnaha guddiga farsamada ee ka socda dowlad goboleedyada qaargood waxay dood ka keeneen in Cabdi Cali Raage shirka qayb ka noqdo ayaga oo dalbaday inuu ka baxo taasi oo ay ku guuleysteen lagana saaray shirka Cabdi Cali Raage dhinaca kale xubnaha guddiga ayaa xalay shir guddoon u doortay wasiirka dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac taasi oo la filayay maadaama xubnaha guddiyada marka laga reebo wakiilka Puntland iyo Jubbaland ay daabacsan yihiin dowladda federaalka ugu dambeyntii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Casiis Lafta Gareen oo ka mid ahaa madaxda maamul goboleedyada daabacsan dowladda ayaa xalay kulan la qaatay guddiga isagoo ku dhiirageliyay inay natiijo wax ku ool ahi ka soo saaraan shirkaasi Cali Raage waa laga saaray la taliyihii farmaajo waa laga saaray jaajuuskii madaxweyne farmaajo u qaabilsanaa halkaasi dibadjoog ayuu ka yahay shirkaasi dhinaca kale guddiga xalinta khilaafaadka iyo tabashooyinka doorashooyinka Puntland oo la magacaabay xubnaha sare ee guddiga ku meelgaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa maanta soo saaray liiska xubnaha guddiyada xalinta khilaafaadka iyo cabashooyinka ee doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland xubnahani guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland ee la magacaabay ayaa ka kooban 9 xubnood waxaana guddoomiye loogu dhigay Guuleed Saalax Barre xubnaha guddigan ayaa waxa ay shaqadooda tahay xalka gaarista haddii uu dhaco muran la xiriira doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland iyada oo maanta xubnaha sare ee guddiga ku
كميل قارك الدورشوين كبدلان اي قديقان انسيحيين فضلاً دب اوضاو ورر كيني هوري اي عالان سيدا ميديا حوك حساس يا جنرال اوضاوار راقي او اسكو داي ديل كبد بادي اسلامر كاسينا قرشاها لسا اسو مليكتي ورق الشباب سيدا اي شيغين تلياها عيدا مدى حوك دالك صوماليا جنرال اوضاوار يوسف راقي ايا وحا او كبد بادي اسكو داي ديل لغو قارجين لهاي حوك تا ايا شيغيسا ان قرحي اي او دياريين اوضاوار راقي اسلامر كاسينا اي ربين ان اي كو ديلان اونا مركستا كبد بادي ururka shabaab ayaa door qarax la beegsatay taliya odawaa isla markaasina la haleeli waayay ugu dambeyntiina waxa ay keenayeen qorshe halis ah isla markaasina sidii lagu sumeyn lahaa qaabka loo sumeyn lahaa iyo meesha lagu sumeyn lahaa dhawaan ayaa waxa la sheegay in saddex gabdhood oo lagu dilay degmada Dayneele ay ahaayeen kuwa halis badan ay ku gadaaman tahay dilkooda waxa uuna ku saleysnaa in lagu amray in ay odawaa raashinka soo ugu daraan sida la sheegay haweenkani ayaa waxa ay ka shaqeyn jireen wasaaradda gaashaandhigga isla markaasina odawaa halkaasii mararka qaar raashinka u soo doonan jiray gabdhahan oo lagu magacaabi jiray Fartuun Xuseen Xasan Muna Xuseen Xasan oo walaal ah iyo Faadumo Nuur oo dumaashida ahayd gabdhahaasi walaalaha ahaa iyadoo la ogaaday in saraakiisha ciidamada ay haweenkaasi ku amreen in maqaayad ka soo gadaan intii ay karin lahaayeen ururka Al-Shabaab ayaa cadaadis xoogan saaray haweenkaasi isla markaasina waxa ay sheegeen in odawaa qarax ee la haleeli waayeen isla markaasina ay ku qasban yihiin in ay raashinka sunta ugu daraan haweenkaasi ayaa iska diiday Allah u naxariistay cadaadis xoogan kadib haweenkaasi ugu dambeyn ururka Al-Shabaab ayaa gabi ahaanba toogtay isla markaasina banaanka soo dhigay Al-Shabaab ayaa haweenkaasi ku amray in raashinka ay xarunta wasaaradda gaashaandhigga geynayeen sun lagu daro balse ay haweenkaasi ka biyo diideen sida warbixinta lagu sheegay odawaa ayaa la rabay in raashinkaasi lagu sumeeyo maadaama Al-Shabaab ay ku adkaatay inay qaarijiyaan isla markaasina dhowr qarax ay la haleeli waayeen si kastaba ha ahaatee xogta u dambeysa ayaa sheegaysa in ugu dambeyn haweenkaasi ay dileen ururka Al-Shabaab Allah u naxariistay haweenkaasi laba haween ka mid ahi ayaa ur lahaa dhammaanba hooyooyinkaasi la dilay ayaa waxay lahaayeen ilmo badan ururka Al-Shabaab ayaa iminka adeegsanaya shacabka Soomaaliyeed ee ka shaqeynaya wasaaradaha isla markaasina ku cadaadinaya in danahooda u fuliyaan hadday u fulin waayaane qofkii uu iska socdo bajaad saaran si toos loo dilayo dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay shirka u socda guddiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa maalintii labaad ku shiray guddiga farsamada dowladda dhexe ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir kuwaasi oo xal u raadinaya arrimaha ku hor gudban doorashooyinka qaranka guddigan oo isfahamkooda kadib u gudbin doona dhinacyada ay kala matalayaan ayaa la sheegay inay waqti badan ku bixiyeen sidii xal looga gaari lahaa arrimaha ugu waaweyn ee hortaagan doorashada waxaana ugu horreysa arrimaha gobolka Gedo oo ah tan keentay inuu fashil ku dhammaado shirkii dhuusamo reeb ee ugu dambeeyay guddigan waxay shirkudoon u doorteen wasiirka dastuurka xukuumadda xilka sii haya Saalax Jaamac kaas oo sheegay in horumar laga sameeyay maalinta koowaad ee shirka maadaama ay waqti dambe isla gaareen wasiirka wuxuu sheegay in maalintii koowaad uu jabi wanaagsan ugu dhammaaday isla markaasina ay howlihii loo igmaday wax la taaban karo ka qabteen walow uusan faahfaahin ka bixin arrimaha la isla fahmay sidoo kale wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey in guddiga ay magaalada Baydhabo ku gaareen heshiis magaaladuna ay noqonayso magaalo laga tago waxa harsan la isla fahmay dadka oo dhammi waxay ka warsugayaan shirka guddiga farsamo ugu socda magaalada Baydhabo kaasi oo wixii natiijo ay ka soo baxo lala wadaagi doono dowladda dhexe dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir beesha caalamka ayaa riixaysa dhammaan shirarka la isugu soo dhaweynayo madaxda isdiidan ee Soomaalida waxayna doonaysaa in la qabto doorasho loo siman yahay oo qof walba uu kalsooni ku qabo kuna dhacdo waqtigeeda dhinaca kale maxaa ka jira in 30 qofood u geeriyootay cudurka caabuqa 19 isbitaalka Martini saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada lagu faafinayay in ay korortay tirada dadka ugu dhimanaya magaalada Muqdisho cudurka caabuqa 19 isla markaasina isbitaalka ay ugu dhinteen se yeeshay waxaa warkaasi ka hadashay dowladda Soomaaliya oo beenisay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in cudurkani uu soo laba kacleeyay isla markaasina isbitaalka Martini la keenay dad badan oo uu hayo cudurka safmareenka caabuqa 19 waxay sheegtay in shalay ilaa maanta ay isbitaalka Martini tageen 16 ruux mid ka mid ahay la geeyay qaybta daryeelka degdeg ah ee ICU-da 9 ruux la jiifiyey halka 6 ruux ay dib ugu laabteen guryahooda kadib markii talooyin la siiyey wasiir Fawziya waxa ay hadalkeeda intaasi ku dartay in shalay ilaa maanta ay cudurkaasi u geeriyoodeen ilaa 5 ruux waxaana ay beenisay in xalay isbitaalka Martini u geeriyoodeen 3 ruux sida baraha bulshada lagu sheegay.
علن سيدا ميديا ويما ورر حقيقة كوس ليسن سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك وسبسكرايب صار قناة كينا هدي عاد نقول عصبتهاي مع السند.